waxa lagu tilmaamaa dadka go'an caalamka intiisa kale aana ogalayn inay usoo dhex gasho qofkii jasiirada usoo dhawaadana uu naftiisa ku waayayo. Waxaynu ka hadlaynaa jasiirad kamida jasiiradaha lagu tiriyo kuwa ugu khatarta badan aduunka. Jasiirada Sentinel waa jasiirad dhacda dalka Hindiya, waxay ku taallaa gacanka Bengaal ee badweynta Hindiya. Waxay 100 kiilomitir ka xigtaa galbeedka gobolka Puntland ee dalka Hindiya. Waxay 70,000 oo sano ka midabto koornayd dadka sida ay sheegeen wargeysyada. Muuqaalkeenna maanta waxaynu diiradda ku saaraynaa ninkii jasiiradda tegay iyo dhimashadu la kulmay, halka ay ku taal iyo dadkeedu cad ahaan inta ay leeyihiin nin isna sidoo kale tegay iyo siduu uga soo badbaaday. Waa Halgan yuriya, magacayguna waa Ahmed Maxamed. Kusoo dhawaada muuqaalkeenna maanta daawadayaal. Wuu tegay mana uusan soo noqon, waxaa dhawaan looga dhigay ninkii jasiiradda galay. John Shaw waa 70 jir, waa nin ka mid ah kuwa faafiyay diinta Kristanka. Wuxuu galay jasiirada isagoo ogsoon halista ay leedahay. Hadafka uu tegayna waxa uu ahaa inuu gaarsiiyo diinta Masiixiyada. Wuxuu qaatay buug Bibal ah oo aan biyuhu karin iyo hadiyado yaryar. Shaw wuxuu lacag badan ku bixiyey niman kalluumaysato ahaa si ay u geeyaan jasiiradda. Way ka diideen, waxay ogaayeen niman kalluumaysato hore oo u dhowaaday inay naftooda ku waayeen. Cadaadis badan ka bacdi, waxaa xal lagu gaaray inay jasiiradda meel u dhow dhigaan, kadib ay halka kaga tagaan si uu safarkiisa u sii wato. Istiraatiijiyaddii uu doonay inuu ku galo waxay ahayd inuu siiyo hadiyado si uu u muujiyo niyad wanaagiisa, una cabbiro inaan u dhib wadin kadib si uu Kristanka ama dacwaddiisa u sii gaarsiiyo. Laakiin uu ku khaldanaa fikirkaas, soo dhawayntu rabay inay lama u kulmin. Sida uu tilmaamay laftarkiisu maasaj uu qoray 2 maalin ka hor, waxa uu la kulmay tacaamul qallafsan ilaa uu mid ka mid ah dadkii kusoo tuuray waran sumaysan laakiin nasiib wanaag kuma dhicin. Waxaa la sheegay inuu 2 maalmood oo kale ku laabtay in ka badan hal jeerna uu kasoo noqday isagoo baadhayay meelo cusub oo laga soo geli karo jasiiradda, laakiin baadhitaankiisa waxba kuma faa'idin. Kadib waxa uu go'aansaday ama uu goostay inuu habeenkii ugu dambeeyey u hoydo, waana tii keentay dilkiisa. Waxaa la sheegaa dadkeedu inay tir ahaan leeyihiin 100 qof, jasiiraduna bad ahaan ama balacaan ay dhan tahay 27 kiilomitir square. Waxaa isku dayday xukuumadda Indiya dhowr jeer inay xiriir la samayso, laakiin xiriirkaas wax natiijaa muu keenin, waayo waa dadka go'an caalamka intiisa kale waxa inagu ku tilmaamnay reer magaalnimo, iyagu waxba kalama socdaan sida leerarka guryaha qurxoon iyo dharkaba. Waxaa xusuus mudan mar ay isku day samaysay dowladda Indiya kadib tsunamigii ka dhacay dalkeeda inay u dirtay helikabtar si ay u soo eegto xaaladdooda, laakiin waxaa ku soo yaacay dadkii deegaanka oo warama wata, waxayna ku qasbanaatay inay ka fogaato. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Muuqaalkeenna kan xiga waxaynu kaga hadlaynaa ninkii tegay jasiiraddaas iyo siduu uga soo badbaaday. Haddii uu ku qanciyay muuqaalku, haylaaw inaad leeg saartid lana wadaagtay asxaabtaada. Haddii aad nagu cusubtahayna, nagu soo bir oo ka mid noqo asxaabta ku xidhan madashan. Mahadsanidiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.